magaalada Nairobina xildhibaanka degmada Kamakuche oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii Yuusuf Xasan ayaa maanta la jimcaystay Soomaalida xaafadan ku dhaqan ee Islii. Waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira ammaanka iyo doorashooyinka soo socda. Warkan waxaa inoo haysa wariye Suhayba Badqas. ما تشيرو نين سوماليا دو صوبحي أو كرسي عن كم كوجي وتر تمايا نين مسلم دو صوبحي أو كرسي عن كم كوجي وتر تمايا أنا نيجا هن ما تشيرو لكن سو وقت بحري دور برود بحري سدح برود بحري ويسو تجلي كرتا سدح لا برود نكلا تو مسلم أما سن نكلا تو سوماليا إنه صوبحو هدان سوماليا دو كوبا دو نتر تنكا قبائل دا كلا تا كرسي هليس أو كرسي عن ما قادي كرولا وقفو سوماليا دو مس سدح قفو سوماليا دو وتر تما marka waa inaan ku adkaysanaa hal qof in looga taga qofkana uu yahay anuu sida aragtideyda ah in kasta oo waajibaad salaad halkan uu nimid doonaa siyaasad ahay inay caddahay qofkaasi qofku uu yahay oo aanan usan murag ku jirin hadalkiisa ayay ka muuqatay ololihiisa doorasho xildhibaan Yuusuf Xasan oo isagu doonaya in mar kale dib loogu soo doorto xildhibaanka degmada Kamakunji ee xaafadda Islii ay ka mid tahay xildhibaanka oo maanta kula tukaday jimcihii Soomaalida masaajidka Abu Bakar Sadiiq ayaa ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan waraaqda codeynta ee kurada iyo muhiimadda ay leedahay in kurada la goosto diiwaan gelin baa socota dadka intiisa badan marka aan arko ayagoo faraxsan bay itusaan kaadka doorashada ay jeebka ku haystaan kaadkaasi ma shaqeynayo wuu dhammaaday hawshiisi way dhammaatay doorashadii ugu dambeysay ee laygu soo doortay baa ugu dambeysay marka haddaad doonaysaan inaad ka soo qayb gashaan doorashada soo socota waa inaad si cuseeba isu qortaan waa inay joogaan Garissa Lodge bay joogaan meesha Kilimanjaro agteeday joogaan Islii High School waa la iska qorayaa New Islii Primary School waa la iska qorayaa Maina Wanjigi Secondary School waa iska qoraya Airport Primary School waa iska qoraya meelahaas oo dhan diiwaan gelinti baa ka socota ninkii ID haysta haysta soo qoro 25 cisha ayaa ka hadhay 25 ka cisha hadaan isku soo qorin oo aanad number cusub qaadan doorashada bisha March kama qayb geli kartid Yuusuf Xasan ayaa ka soo sheekay waxyaabihii ku kalifay inuu xilka xildhibaanimada degmadan uu qabto isagoo sidoo kale xusay waxyaabihii uu qabtay gaajo kursi ma hayn runtii jaga iska fiican oo caalami baan haystay waxii mushaharkayga wax igu yimaado oo igula xisaabsama ma jirin cashuur layga ma qaadi jirin wax suuqa igu joojiyo yiraahdo xageed u socotaa iyo maxaad noo qabatayna ma jirin oo nin xorriyo oo madax bannaan baan iska ahaa laakiin si xanuunka xaafadan dhibka ka jira ayaan gartay inaan u istaago oon aqoonteydii waayagnimadayda aan wax ugu taro tan kale waxay ahayd berigii horeeto habeen iyo dharaar askartu markay doontay soo geli jirtay ninka askarigu markuu raashinka ka go'o intuu saacadda ayguu dhihi jiray bal raashinkii maanta reerka ka soo guro oo soo gal way soo geli jireenoo sida xayawaankii noola dhaqmi jireen taana inkasta oo dhibaatooyinka askarta ay weli jirto runtii laakiinse waan ka joojinay cagtii faraha badneed ee xaafadda lagu hayay xagga dhismooyinka kasoko arrimahaasa ugu muhiimsan maalin dhoweytana markii nala soo hutuumay aad iyo aad baan uga dagaalamay baarlamaankan ka hadlay 24 saac xaafaddan joogay telefoonaan dirayay mar askartu waxayna tiri wax dhibaatoba jirto way naga tageen madaxda dowladda aan la hadlay wasiirkii iyo abaadulaha ciidamada booliisku wuxuu igu yiri rabshadba ma jirtee maxaad askar u rabta anigaa jooga baan niri oo dagaal baa lagu hayaa xaafaddii waa la balanqaysanayaa soo dira way noo soo direen askar dheeraaday noo soo direen inkasta oo xildhibaan Yuusuf Xasan uu wax badan kaga hadlay khudbadiisii arrimaha doorashada haddana xildhibaanku waxa uu soo hadab qaaday ammaanka xaafadda iyo xaalka dadkii Soomaalida ahaa ee loo qabtay rabshadihii xaafadda ka dhacay dhowaan 97 dhalinyaro ayaa xiran waxaan u tagay wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha dacwooyinka arrintaasi baaritaan baa loogu jiraa hawsheedii way socotaa waxaan ilaahay ka rajaynayaa ilaa isniinta ama salaasada ugu dambeys in arrintaasi aan xalli ka helno oo dhalinyaradaasi oo dembi ah waxa aan dembi geysanina sida ugu dhaqsi badan loo daayo xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ugu baaqay Soomaalida in aysan isu arag inay dalkan marti ku yihiin
وحنا او كدقي ان ربشدي كدع دي حافد للحريريو علاد اسلام ايا كريستان او دحيسا اساقو شاقي انو جرو كولا مدادة اسلام ايا بادريال كريستان اي وذا جر او قبان دونان حافد وحنا ندادك سوماليد او شاقي يانو ماشان ان شوقنا اسليا اناقو مرتي كمالهن كمانهن وحنا هاي داد دقن حاسس كيني باد دقن عرور تيني باد دقن هانتيبان كولا انا هاي إلهي وحنا هين قف عن كبر يينو توجيتان كهل كان إننا كتوج نما جبتو وحن شعلنا هل كان حافظنا إننا كدقنو شروينا علماء الدين كمسلم كا يو بادرين تمسيحي جاي سقوي مادان وسوى ذا تيرا أنا جوا ذا هذلنا أنا جوا هو ذا دان دتك حافظ ذا دجنن أنا جوا هذا إن هاي مسلم ككم كونجي دجن أنت أسو قارني كب كدوات بان دجنن واحد يبعتو ندحت على دتك مسيحي حافظة دقنينة بها يراتي مجبتو حلمانك ايا شاقة ان دولدو اي قديو بارلمانك كسعودة اسو درايسة اسبوع سو سعودة حافظة اسلي كواسي او كورايسان ايا دادك حافظة كودقن دباتة دي دعدي سوهاي بابدقس سومالي شانل نيروبي.